kulankan oo ujeedadiisu tahay horumarinta iyo kor u qaadida tayada waxbarasho ee deegaanada Soomaaliland ayaa uga furmay hotel Mansour ee magaalada Burco gudiyada waxbarasho ee degmooyinka Soomaaliland madasha furitaanka shirkan oo ay goob joog ka ahaayeen mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada heer qaran iyo tan heer gobol maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco iyo ka qayb qaatayaasha kulankan ee ka socday degmooyinka dalka ayaa waxa ugu horeyn iba furay ujeedada kulankan iyo waxa uu daaran yahay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer waxaanu madasha maanta isugu nimid shir wasaaradda waxbarashada ku tababaran doonto 32-ka degmada doorasho gudiyada degmooyinka waxbarashada ee heer degmo iyo gudoomiyaasha waxbarashada heer gobol gudoomiyaasha waxbarashada degmooyinka runtii waa shir muhiim ah oo meeqaamkiisa iyo miisaankiisa leh waxaa lagaga arkisanayaa kulankan sidii kor loogu qaadi lahaa loona tayeyn lahaa guud ahaan tacliinta waxbarashada dalka dhankooda wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo maayirka magaalada Burco ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda kulan aqooneedkani uugu fadhiya bulshada Soomaaliland innagu halkan waxaanu joognaa aynu isugu nimi annagoo idin mahad celinaynaa sidii aynu u kobcin lahayn dadaalka waxbarashada ee ka socda degmooyinkeena iyo dugsiyada degmooyinkeena ku yaalla degmadu miyi iyo magaalo ay u qaybsan tahay dugsi sare iyo dugsi hoose dhexeyna u qaybsantaa marka annaguna waxaanu doonaynaa anagu dowladdaanu ka mid nahay wixii dowladnimada ku saabsan ee iskuulka iyo nidaamkiisa iyo environmentkiisa ee manhajka qoran iyo ka qarsoonba inaanu wixii nagaga aadan annaguna ka qabanno maadaama dowladda hoose ay qayb waxbarashada ka mida leedahay wixii annaga xag iyaga waa ka soo baxaynaa wixii guddigaana waa taageeraynaa waalidiintuna wacyigelin bay u baahan yihiin shirkan taariikhiga ah ama tababarkan taariikhiga ah ee lagu horumarinayo waxbarashada dalka waxaan leenahay aad iyo aad oo mahadsan tihiin dhammaantiin idinkoo isku duubanka wasaarad ahaan sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha gudoomiyaasha iyo gudiyada dalka waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Togdheer xaruntiisa Burco waxaan rajaynayaa inaad weelaysaan muddada 3 cisho halkaa joogtaan waxyaalaha aad barataan si aad ugu celisaan ula noqotaan degmooyinkiina iyo iskuulladii aad gudiyada ka ahaydeen ujeeddadaas waxa weeye inaynu waxbarashada caruurteenna aynu u helo xal waara oo daadejisan oo aan ku ekayn xarunta iyo caasimadda ee ku gaadha ilama iyo heer tuulo tan maanta waa bilow laakiin waxaan rajaynaynaa inuu heer degmo kasii gudbo oo heer tuulo gaadho waxa ay ujeedadu tahay inaynu helo waxbarasho aan tiro badan oo keliya lahayn laakiin tayo leh waa sanadkii 72-aad intaan xafiiska imtixaanaadka runtii joognay waan ku dadaalaa inaanu imtixaanku bixin dalalka jaarka oo dhan imtixaanku uu ka baxay ilaahay fadligiisa inaga soomaaliland weli imtixaan aan leenahay muu bixin waxa weeye waxaan rumaa inaynu soo saarno ilmo yar oo alla yaqaana oo cadaaladda yaqaana oo khiyaamo aqoonin oo aqoon leh xilkaasi waa mas-uuliyad idin saaran waxaan leeyahay waxay ii muujinaysaa ka goonaanshaha mas-uuliyadda aad qaadeen ee ah inaad qayb ka ahaataan yoolasha aynu hiigsanayno ee ah inaynu ardaydeenna mid degmo iyo mid gobolba ay isku xirnaadaan hanaankooda waxbarasho kulankani wuxuu muhiim u yahay in la isqiimeeyo wuxuu muhiim u yahay in dib loo eego wuxuu muhiim u yahay in la ogaado wixii qabsoomay iyadoo canaan iyo abaalmarin labadaba ay leeyihiin taasi ujeedadiisu tahay haddii qorshe la sameeyo qorshaha inta la sameeyo inta la dhigo layskaga tago oonu ka dabategii iyo isqiimeyntii aanu jirin waxay keenaysaa dadku inay isdhigtaan waxay keenaysaa in wax la yidhaahdo ownershipity lahaansho aan cidna kula xisaabtamer soo galo gudiyada degmooyinka waxay u xil saaran yihiin inay kor u qaadaan kor u qaadista waxbarashada degmooyinka iyagoo muujinaya lahaanshaha dhabta ah waa fahmi kaysa xirsi bulsha TV Burco abka dahab plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda dahab shell dahab plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg
دهبي إلى لقيدة شركة سومتل مركز تأيي مركز طبع كو استعمال أبليكيشن كدهب بلا هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او درتانا او كو بلاش هذبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان